xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta ansixiyay xeerka xisaab xirka ee 2016-ka. Gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa xeerka xisaab xirka 2016-ka ka horjeediyay mudanayaashii ka soo xaadiray kalfadhigaasi. Waxaan soo jeedinaynaa xisaab xirka kan xisaab xirka ma aha waxa uu yahay waa warbixin. Xisaab xirkii 16 oo la raaciyay talooyinka ku jira nifaaq talooyin weeye iyo sida loo soo dhigayo xisaab xirka 17 aynu raacino xildhibaanada ogoli gacanta taagan. Xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland iyaguna kalfadhigaasi xaadirka ka ahaa ayaa iyaguna aragtidooda ku aadan ansixinta xeerka xisaab xirka 2016-ka ka dhiibtay, waxaana yidhaahdeen saddex xisaab xir oo aynu nidhi kuwan ahayna dhaafaan kuwa dambe aynu sii jir raaci doono. Haddii xisaab xirkii walay noo yimaado aynu lana kayna dhaafiya kadambe aynu barisii jir raaci doonaa, dee waxba meeshaas way maran tahay. Talooyin baynu raacay markii hore, weliba aynu ku dida ku nidhi soo qora xisaab xirkaas aynu 17-ka raacisii daynay barasiijariska lagu saxayo kuwa dambe. Guddidu inoomay soo sheegin barasiijarkii inu raacin kare kumbidiisi inoomay soo sheegin, waayo kaas aynu dhignay barasiijarkan raacayo. Waxaan odhan lahaa nac way iman doontaa, sidaas bayna odhan doonaa ina dhaafiya kana holtu xisaab xirkiisii habayna odhan doonaa. Guddoomiye, inaguna waa inagu ceeb wixii halka laga akhriyey. Haddii aynu ku nidhahno maantana gacanta loo wada taagay, dee waa ceeb weeyaan. Wax kama biyo kama dhibcaan ah oo berita aynu ku xisaabtano inu xisaab xirka dambe u raacno aan dhigno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Siciidba waxaa ugu dambeeya Xuseen. bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, labadan arrimood ee aad noo sheegtay mid tahay 16-17-17 tahay xisaab xidhka tan 16-17 anigu waxaan leedahay horta taca badan baa galay, ama xildhibaanada ha ahaato ama guddida ha ahaato ama kharash ha ahaato. Haddii wixii walaynu samayno markaynu wax ka gaadhno aynu iska sii dayno, anigu garan maya meelaynu wax u wadno. Waa tuqure aynu si wacan looga shaqeeyey, si wacan waxa looga soo saaray, si wacan waxa looga eegay. Aniga waxay ila tahay in bahashaas tallaabo adag laga qaado inta awooddiinu tahay aynu isticmaalno, oo wixii sharciya aynu ku wadno dabagalkeeda dambana yeelano. Waa 2016 taa, tan 17-ka. 17-ka de wuxuu ahaa sanadkii hore ahaa, waa runo sanad walba sanad buu riixayaa. Anigu waxaan qabaa inaan la aqbalin oo la yidhaaho degdeg. Ugu dambeyntii guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay sida uu xeerkani ku dhaqangalay. Baan waxay codaysay xisaab xilkii 16-kii oo la raaciyay talooyinka xisaab xilka 17-ka sida loo soo samaynayo. 12 xildhibaan waa diideen, 7 xildhibaan waa ka aamusay guddoomiyuhu buu codayn xisaab xilkii 16 sidaas ay ansax ku tahay. Cali Cabdishaam, Cali Qamaar, Telefishinka Badacas, Hargeysa.